hay'adda hormuud salaam foundation ayaa deeq lacageed waxa ay gaarsiisay xarunta maama ugaaso oo lagu xanaaneeyo caruur laga soo kala aruuriyey wadooyinka muqdisho kuwaasi oo ahaa markoodii hore derbi jiifa deeqdan lacageed ayaa hay'addu waxay ugu talagashay in wax badan looga qabto baahiyaha ka jira xarunta oo ku taala magaalada muqdisho gudoomiye ku-xigeenka hay'adda hormuud salaam foundation cabdiraxmaan cilmi ibraahim kobac oo ka hadlay munaasabadda deeqda lacagta ayaa sheegay in lacagtan loogu talagalay in wax looga qabto xarunta maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee ramadaan waxaan ku faraxsannahay maanta inaan joogno xarunta maam ugaaso foundation oo runtii xarun isxilsaar shaqo fiican qabatay dhallinyarada magaalada caruurta oo koolada iyo waxyaabaha sameynaya soo xaraysay runtii bulshada shaqo fiican ay u haysaa oo aad iyo aad u wanaagsan maanta hormuud salaam foundation waxaan ku faraxsannahay in maam ugaaso aan soo booqano oo aan ugu talagalnay lacag aan rabno inay ku qabato shaqooyinka ay halkan ku hayso ku kaalmaysato runtii shaqadaasoo ah shaqo la rabo inay u istaagto bulshada oo dhan ayay maam ugaaso haysaa waxaana rajeynaynaa maam ugaaso xaruntii ay noqoto xarun isbeddel samaysa oo ubadka soomaaliyeed oo darbajiifka ah jaraysa wax ka qabata waxaan u rajeynayaa maam ugaaso mustaqbal wanaagsan hormuud salaam foundation waxay ka mid tahay adeegyada aan qabanayno adeeg bulsho loo qabto maam ugaasona waxay haysaa shaqooyin muhiim ah saa daraaddeed waxaan go'aansanay inaan garab istaagno waxaan rajeynaynaa in maam ugaaso ay noqoto xarun yacni xarun kudayasha mudan ayaan rajeynaynaa maama siraad maxamed nooro maama ugaaso oo xanaanaysa caruurtan ayaa kaga mahad celisay hay-adda hormuud salaam foundation deeqda lacageed oo ay soo gaarsiisay waa idin soo dhoweyneynaa waan idiin mahadi celihaynaa jasaakum ullahu khayrana idin leenahay aadan ugu faraxsannahay inaa maxay ahtood aad nasoo xasuusteen oo nasoo booqateen oo haddana maxay ahtood aad noo keenteen wax aan kusii meel gaarna beryahan ilaahay kheyr badan ha idinka siiyo aadan idinkaga mahad celinaynaa insha allahu tacaala wax dheefka ducadaaba nooga sii wanaagsan ilaahay subxaana qaadirka meeshaan ha ka dhigo meel ummadda anfacdo meel anfacdo ilmahan yaryar alxamdulilaahi hal sana iyo shan bilan wadnaa shaqadan ma aragno dad badanoo nasoo garab istaago in yar oo isxilqaanta ma ahane marka soomaali waxaan weydiilahayn aan weydiilahay anoo ka mas-uula ilmaha soomaaliyeed ee dariiqyada jooga in maxay ahaytood ugu yaraan familka hal cunug uu ka faalo qaado ama ha geeyo meel lagu xanaaneeyo ama reerkaba ha kasoo mid dhigo laannuu nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay laba qofood wixii deeqo saddex waa deeqdaa marka maxaytood hal cunug ugu yaraan wax weyn uu noqonaa marka hore waa yaryahay laakiin qof inaa badbaadisad aayad qur-aana waa inaan ummaddii badbaadinoo kale ay ka mid tahay marka ummadda ducaan weydiisanaa marka hore bil ramadaan waaye in ilaahay subxaana qaadirka ah rajadayda uu ii rumeeyo oo ah inta ilmo aan hay inaan gaarsiiyo ayagoo ku naqo kara mujtamici kulana naqo karo maxaytood shalay waa dhibanaayeen ayagana waxbay dhibaayeen waxaan jeclaan lahaa inaan ku noqo mujtamaca ayagoo maxay ahaytood wax aan dhibaynin oo dheef wato oo waxbartay mujtamacana ay accept garaynayaan oo ka mid ah mar labaad iyo mar saddexaad salaam foundation waxaan leeyahay jasaakum ullaha khayran hay-adda hormuud salaam foundation ayaa dardargelinaysaa barnaamijka taakuleynta dadka danta yar maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee ramadaan zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 3
saddex boqol oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 afar gees kadibna raac tilmaamaha.